maalmahan waxaa laga tacsiyeeyey geeridii ku timid hooyo marxuumad yurub jaamac axmed oo hay'ada xaaska milkiilaha warbaahinta s b c siyaasi cali cabdi awaare madaxda isimida nabadoonada ganacsatada ku sugan deegaanada puntland waxayna siyaasi cali cabdi awaare ilaahay uga baryeen inuu samar iyo imaan ka siiyo isaga iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa marxuumaddana jannadii firdowsa ka waraabiyo haddaba macalin cumar sheekh maxamed cabdi oo ka mid ah culummada gobolka bari ayaa isna ka tacsiyeeyey geeridaasi ku timid marxuumad hooyo yurub jaamac axmed halkan waxaan uga tacsiyeynayaa walaalkay ama geerida ku timid saaxiibkay cali cabdi awaare oo ah siyaasi milkiilaha idaacadda s b c waxaan uga tacsiyeynayaa geerida walaashay yurub jaamac axmed inna lilaah wa inaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxsixa cani annaar wa udkhila aljannata faqad faaz wa ma alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lghuruur ilaahay waxaan u weydiinaynaa yurub jaamac axmed jannatulfirdowsa inuu ilaahay ka waraabiyo marti la jecel yahay ilaahay inuu ka dhigo zawdkeedii zawd ka khayr badan inuu ilaahay awlaaddeedii ehelkeedii mid ka khayr badan jannatulfirdowsa jannatunaciima jannatulma'wa jannooyinkaasa qaaligaa inuu ilaahay ku mannaysta baan ilaahay u weydiinaynaa allaha naxariista badan maxamed cali imaan warqabadka boosaaso dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahoodu ku helayaa adeega idahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawlfudaydyahaaga maaliyadeed